ciidamada ka tirsan kuwa wanta ayaa si weyn waxa ay uga qayladhaamiyeen xalay hub culus oo ay adeegsanayeen ciidamadaha milatariga somalilan hubkan culus ayaa waxay ku sheegeen in ay ahaayeen qoryo noocooda ay la yaabeen dhanka diiradda dhawaaqa beegsiga iyo sidoo kale in uu u muuqdeen qoryahaasi sida in ay hortooda yaalla somalilan ayaa ciidamada ilaalada madaxtooyadu waxa ay wateen maalmihii lasoo dhaafay qoryo aada halis u ah kuwaas oo xitaa madaxda soomaaliya jabuuti iyo dalal kale aysan haysan somaalilan ayaa ciidamada madaxweyne muuse biixi cabdi sida tooska u ilaalinaya waxaay isticmaalayeen qoryaha gaarkaa ee ay isticmaalaan ilaalada gaarkaah ee madaxweynaha mareykanka qoriga ay siteen askar badan islamarkaana uu soo muuqday sawirka taliyaha ilaalada ciidanka ilaalada madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi oo qorigan ku labisan ayaa waxaa u ahaa nooca loo yaqaano mfor carben oo ah qoriga daranduuriga u dhaca waxaa si gaara u adeegsadaa ciidamada ilaaliya madaxweynaha mareykanka jo baiden waxaa sidoo kale qorigan ciidanka maraykanka loo ogalyahay oo keliya marka ay fulinayaan howlgallada gaarka ah ee halista sida howlgallada ay u adeegsadaan meelaha ka baxsan maraykanka howlgallada ay ku beegsadaan argagixisada iyo sidoo kale meelaha halista ah ee loo arko inay yihiin lamagalaanka qoryahan waxaa loo ogolyahay ciidamo kooban oo maraykanka qorigan waxaa markii ugu horeysay soo muuqday taliyaha ciidamada ilaaliya madaxweyne muuse biixi cabdi ee gacanta ku haya madaxtooyada oo ku labisan qorigan isla markaana si caadiya u wata waxauu ahaa qori si dhab ah isha loogu hayay islamarkaana ay dad badan isweydiinayeen sida ay u dhacday in gacanta ciidanka somalilan ay qorigan ku dhigaan waxa sidoo kale ay bilaabeen dhinacyo badan oo huwanta inay wax iska weydiiyaan kana sheekaystaan qoriga ay maqlayeen rasaastiisa sida ay u dhaxeeyey iyo sidoo kale qaabka loogu beegsaday xubno ka tirsan kooxaha huwanta oo ku qasabtay in markii dambe ay isaga cararaan gabuuhoodle dhuuxa wararka ayaa baahiyey in laga qaxay duleedka magaalada buuhoodle waxaana tani ay ka dhageysay in si weyn ay dhinacyadu uga baaraan degayeen arrimaha kala duwan ee saameynta kule qorigan loo yaqaano m for caroben ayaa waxaa si weyn looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay geyiga ay soomaalidu degto xitaa madaxda soomaaliya ayaa waxay ku fakerayaan sida qorigan ay ku heleen ciidanka milatariga somalilan si gaara waaxda ilaalada madaxweyne muuse biixi cabdi waxaase aysan ogeyna in dowlado badan oo maraykanku ka mid yahay ay isha ku hayaan somalilan iyo horumarkeeda islamarkaana ay gashanayaan dhaqaale hanti iyo garabistaag si ay beri uga helaan gacan dhanka somalilan waxay ku taallaa mandiqada istraatiijiya waxay u muuqataa in ay la loolamayso dunida oo xitaa markan ay kaga horumartay soomaaliya iyo jabuuti madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu sheegay in somalilan iyo sidoo kale qarannimadeedu aysan ahayn wax gorgortan geli karaa kooxa ka tirsan huwenta ayaa waxa ay xalay dhaqdhaqaaqya ka sameeyeen ahgabuu hoodle maadaama uu madaxweyne muuse biixi cabdi qori lugud ku sugnaana waxaa si toosah ay dhinacyadu u bilaabeen inay xoojiyaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyada sidoo kalena waxay qaadanayeen marba marka ka dambeysa tillaabooyinka muujinaya inay ka fakarayaan arrimaha kala duwan ee astaamaha u ah iyo sidoo kale qorshayaashooda madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa marka la fiirinayo go-aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadanayaah waxay u muuqdaan kuwo si weyn ay bulshada isha ugu hayaan soomaaliya ayaa aad looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay qoriga loo yaqaano nfor kaarbeenka ee ay sida tooska u isticmaalayeen ciidamada sawirka keliya ee la helay waa taliyaha ilaalada madaxtooyada somalilan oo qorigan haysta balse waxaa la xaqiijiyey in ay wataan dhowr iyo toban ka mid ah ilaalada gaarka ee madaxweyne muuse biixi cabdi weliba waxaa qoryahan si gaara u wata labada gaari ee midna uu ka horreeyo midna ka dambeeyo madaxweyne muuse biixi cabdi gaadiidkiisa uu sida tooska ah u wato tan ayaana waxay markii ugu horraysayba bannaanka usoo dhigtay dhinacyo badan oo u arkayay somalilan deegaan yar maamul ama meel aan awood lahayn awoodda taalla xooga ciidanka qaranka somalilan hubka ay haystaan iyo sidoo kale itaalka ay leeyihiin tan ayaa waxay mar kale argagax iyo sidoo kale wadna xanuun ku riday kooxaha kala duwan ee huwanta oo iyagu sheegan jiray inay la itaal yihiin ciidamada kala duwan ee milatariga somalilan waxayse ugu dambayn xaqiiqsadeen dhibaatadii ka dhacday duleedka buuhoodle marka la fiiriyo iyo sidii ay xalay u qaxeen in muddo dheer ay ciidamada somalilan u turayeen aysanna jirin waxgaar ah oo ay dhinacyadu qaadanayeen xaaladan ayaana waxa ay muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqhti ay tahay in si bareer ah looga fakaro arrimaha kala duwan ee saamaynta kuleh ammaanka magaalada markii la fiiriyo buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada kaagdhowba qorigan waa laga maqlayay rasaastiisa waxaa la maqlayay qaabka uu u dhacayay waxa uu ka duganaa hubka kale waxaa sidoo kale la arkayay rasaasta inta badan ka dhacaysa oo la sheegay in dhammaan ay tareese ahayd iyo sidoo kale holciso waxaa sidoo kale ay dhinacyadu sheegeen in uu leeyahay waa calaamado iyo sidoo kale goobo gaar ah oo dhanka shiishka ah kuwaasoo keenaya in qof aad uga qofka wata uu si bareer ah u shiisho sidoo kale qorigan ma kala lahaan habeen iyo maalin oo mar walba waxaa u fudud in si toosa uu u guto waajibaadkiisa islamarkaana loogu beegsado dhinacyada kala duwan ee ka soo horjeeda iyadoo tani ay muujinayso in si bareer ah ay uga fakarayaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee saamaynta kule madaxweyne muuse biixi cabdi isaga oo hubkaas ay ag taagan yihiin ayuu goolaaftamay islamarkaana waxa uu sheegay kooxaha huwanta inuu qaadan karo tallaabou gebiyahaanba isla maanta cagta ku mariyo kuna amro ciidamada milatariga somalilan isi toos ah ay meesha uga saaraan wax walba oo la xidriira kooxaha huwanta wuxuuse sheegay in uu tixgelinayo dadka deegaanka nolosha iyo ammaanka taas beddelkeedna uu ka dhur sugayo inta la siiyo qof si uu ugu soo biiro mar kale qarankiisa waxauu sheegay haddii ay noqon weydo oo la yidhaahdo gala dagaalka oo dhibaatooyin la abaabulo in si toosa ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarsanayaan wax kasta oo la xidhiira go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan islamarkaana la meelmarinayo arrimaha kala duwan ee saamaynta ku yeelanaya iyo kooxihii uu u hanjabay madaxweyne muuse oo firdhiga ka mid yahay marka ay arkeen hubkan iyo sidoo kale calaamadihiisa waxay bilaabeen isku dhexya cabsi jah wareer jarayn iyo sidoo kale inay ka fakaraan halkii ay ku carari lahaayeen dhuuxo wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi ammaane allah